ururka haweenka damal ee gobolka Sanaag ayaa deeq isugu jirta agabka hoga hoyga iyo dhaxanta iyo waliba deeq lacageed oo dhan $1,000 ku wareejiyay maayirka degmada Ceyrigaab oo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Cali Timbaro oo dhawaan ku dhawaaqay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ay roobabku ku waxyeeleeyeen xeebaha gobolka Sanaag ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka damal Nasra Ciise iyo waliba sidoo kale Khadija Ayalle Abdalle Hawa Maxamuud Maxamed Faaduma Cali Toohe Saynab Jaamac Maxamed iyo Xildhibaankiin Saalax oo dhammaantood ka tirsan mas'uuliyiinta iyo xubnaha ururka damal kuwaas oo halkaasi ka sheegay sidii ay deeqdaasi ku soo ururiyeen halkan waxaan maanta u nimi inaan ku wareejino maamulka gobolka iyo degmada ee maxay tahay qaadhaankii ay soo ururiyeen ururka haweenka xalinta khilaafaadka iyo nabadda ee damal ee gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrigaab alaabta lagu wareejinayo maamulka ee heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay tahay alaab wax badan ka tari doonta baahiyaha dadka barakacay ama dadku ay ka qaadeen hantidii ay googlanayeen iyo tay hubanayeen iyo xoolahoodiiba wax badan bay ka tari doonta waa gogoshii waa dharkii wax weeye lacagtii wax weeye laam salaam xamd weelkii waa wax maaragtay aad iyo aad importan ugu ah dadka loo tabaracay ee ay ku baaqeen maamulka gobolka iyo degmadu maalintii dhawayd waxaanu isku xilqaanay si maaragtay emergency oo degdeg ah waxa ku mahadsan hablihii hawsha ka soo qayb qaatay ee aadka ugu soo daalay ee albaab walba istaagay alaab cadadkeedu dhan yahay 14 qadiifadood 15 buste 10 bocood 2 bundadood oo dhara iyo lacag dhan $1,000 waxaan u mahadcelinaynaa dadkii muxsineynta ahaa oo haddaanu nahay ururka damal nagala qayb qaatay aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro walaalahoodo dhibaataysan bay ka naxeen walaalahoodo dhibaataysan bay arkeen mas'uuliyadda ay tahay qofku inuu muujiyo mas'uulka uu yahay waayo dhibaato kasta oo jirta qofku markuu dadkiisa uga danqado waa waxaad u fiican anaga farxad bayna gelisay ururka damal hadaanu nahay waxaan jecelahay wax kasta oo jirana in la isu gurmado in gacanta la isqabto hadaanu nahay anagu ururka damal waxaanu nahay mutadawici halka waxaan ku wareejinaynaa alaab aanu ugu talagalay ilaahay idankii barwaaqadii ka dhacday xeebaheenan ee waxyeelaysay wixaynu ugu tabarucnaayeen ugu talagalay baan halka ku wareejinaynaa hadaan nahay ururka damal aan salaamada gudoomiye in yar taabsiinaya oo aan ka doon u sheegaya guriga xaafad Soomaaliya yiraahdo laba reer baa iyaguna cadilan oo roobtii la tigay labada reer labada gudoomiyaan u sheegaynaa hawsha ku darsada deerna anaga isxilqaanay waayo maamulka iyaga duculays badmaanu dib ugu celinayno in la dilayaan ogeyn weynaan markana ugu istirnaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay amba feedni waxba ay faran ururka damal sidaas wali waa hoggaaday habeenka madali waa jira mar walba dhibaatooyinku dhexdaan u xeleena hal la gaarsiyo meelaha dhibaatadu wada saameysay ilaa bari ilaa iyo galbeed laba cashaan u shaqeynay anaku maxay ahaydeey ganacsatadii waaweynay ugu doomiyo maanu tag mid kasta ay yihiin dukaankayga maanu dhaafin maxay ahaydeey waana la runtii aad baan ula shaqeeyay lacagta si fiican baan ula ku bixiyay anaga hor iman marka farxad bayna gelisay gudoomiyo $1,000 aniga iga gudoomiyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceyrigaab oo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Cali Timbaro oo halkaasi kaga gudoomay deeqdii lacagta ahayd iyo agabkii kale ay ku wareejiyeen ururka damal iyagoona uga mahadceliyay sida degdegsiyaha badan ee ay uga hawlgaleen dhibaatada ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag fadhigan waxaan isugu nimid macaawinada sidaan ururka damal ka tirsan degmada Ceyrigaab ama gobolkaba adbaan idinku mahadnaqayna runtii naxariista aw naxariisateen dadkiina dhibaataysan aad ba u mahadsantiin anaguna waxaan ku wareejinaynaa isla iminka qoladii kale iyona wax guraysay ku didayn waa orin meel baan isugu geynaynaa insha allah aad iyo aad ba u mahadsantiin waana salaamantiin aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xilgudashada ayadoo aanan idin yeerin idinku isxilqaanteen ee dareenkiina qaateen waajibkiinu gudatanaad baa waa maanantihiin wax waliba haddii la islaa wada qabta si yaroo fudud bay ku dhammaadaan saa kulayn baynu wadnay cidna abaal kagama rabno ilaahay baynu inagu weydiisanaynaa inuu inoogu dambi dhaafo asxaanka aynu samaynay idina miisaanka xasanaadka allaha idin saaro waynu dadaalaynaa dadkeenni baanu isleennay wixii aad tari kartaan ilaahay baa daqacan weyle inagu inta taageynaa bal u dadaala aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waa intaasoo kale sii dhawaatan haniyad jibinaya
halka hawshina ka sii wada insha Allah khair waanu idinka gudoonay anana cidda aanu xul saaray gudoomiyahooda baan ku wareejinaynaa Abdirahmaan Ahmed Ilsaar Star TV Ergabo.